ardayda kulliyadda shariicada iyo daraasaadka islaamiga ah ee jaamacadda Goolis Farceed ee magaalada Ceyrigabo ayaa habeennimadii xalay difaacday buuggooda qalinjabinta oo ay ka hadhay maalmo koobani. Ardaydan oo ka kooban 23 arday oo ka tirsan kulliyaddaasi ayaa waxa ay halkaasi su'aalo ku weydiiyey intii ay ku guda jireen difaacashada buuggooda. Sheikh Jaamac Saalax Diiri oo ah gudoomiyaha jaamacadda Goolis, Sheikh Mubaarak Saciid Carraale oo ah camiidka kulliyadda shariicada ee jaamacaddaasi, Sheikh Maxamed Axmed Xasan iyo Sheikh Cabdicasiir Xuseen Saalax oo ka tirsan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacaddaasi. Caawa oo habeen Khamiisa taariikhda Islaamku ay tahay 12 bishii labaad 1441 oo waafaqsan 9 bishii 10 2019, waxaynu u joognaa difaacashada ay difaacanayaan dafcad ka mid ah dafcadka jaamacadda Goolis soo maray risaaladii ay kaga bixi lahaayeen jaamacadda. Ardaydaas oo ka kooban 23 arday, 8 gabdhood iyo inta kale oo ah wiilal ah, ardaydaas 23-ka ahi waxay ka qalinjabinayaan kulliyadda shariicada iyo daraasaadka islaamiga ee jaamacadda Goolis Farceed ee magaalada Ceyrigabo. Marka insha allahu tacaala wixii caawa aynu ka gaadhnoba aynu la niqaashi doonaa lajnada la niqaashaysa waxay ka kooban yihiin 4 xubnood: Sheikh Jaamac Saalax Diiriye oo gudoomiyaha guud ee jaamacadda ah, Sheikh Mubaarak Saciid Carraale oo camiidka kulliyadda shariicada ah, Sheikh Maxamed Axmed Xasan oo ustaad ka mid ah asaatidada jaamacadda, iyo Sheikh Cabdicasiir Xuseen Saalax. Marka insha allahu tacaala intaasaynu ku bilaaban doonaa niqaashkeena. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.